waxaanu leenahay ninka meesha jooga ee ku dayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa waxaanu leenahay ee sidaa doonta yeel ku odhan mayna waxa haddaa maanta yeel ku soco ku soco waxaad ka heshaan waxba ha naga siin isaga intaas baan leeyahay waxa kaloo aan ku darayaa afar iyo sagaashankii dowladdii ka dhalatay halkan markii dalka la soo galay ninkii xoreysta ee cabdiraxmaan axmed cali tuur raggii lahaa dowlad tuurli noo talin mayso dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suurogeli oo kabahaad kala bixi cabdiraxmaan cirana oo dabeetana ururadaad ku furasaayo isaguna wuu ku daawan doonaayo dulqaadku waa doqoniimo hadday kuu suurogeliso kadaa ku odhan mayno ku socaan ku leeyahay waxaa kaloon kuu sheegayaa oo runtii idii sheegayaa cabdiraxmaan axmed cali tuur erboodkii magaciisa lagu qori lahaa waad og tahay waxaad ku qorteen oo annaguna daawananaynu ku sayaxanno waxaanu ku leenahay way xasuusan yihiin raggii cabdiraxmaan tuur wixii ku sameeyeyna waanu ognahay lama xoqo arrimaha qaar nabarrada qaar lama xoqo waxaanu leenahay hana xasuusinina oo dhibaatada dalka ha laga daayo laakiin kadaa ku odhan maayo ku soco waxay ka dhasha waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin intaa markaan dhaafo waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa beelweyntii samaroon ee ka hadlasay boorame ee u hadlasay sida qiimaha leh ee lahajeclada leh iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa oo kale dhallinyaradii iyo haweenkii garxajis ee ka hadlayay gobolka togdheer magaalada burco oo ka saaray afartii sannadood ee uu haystay ninka meesha jooga taariikhdaba ka saaray iyagana waxaan leeyahay magaciin ha jiro sharaf baa leediine ciis iyo sharaf baa diin rajaynaya baan leeyahay iyagana waxaa kaloon hambalyeynayaa qoladii ceergaabe ka hadlasay ee garxajis ee u hadlasay magicii garxajis ee noolaa ku hadlasay iyagana waxaan leeyahay hambalyo waanu la qabnaa waxa ay ku hadleen waanu la qabnaa shirkan jaraydaynu qabanana odayaashu waxay ku hadleenna waanu la qabnaa dhammaantooe waanu isku raacsannahay tigidhkaas wuu noo go'an yahay kolba sidaad jeclaata adigu waanu kula wadanaa noocaa doonta qaado waxba cidna ha ka siinin ayaanu ku leenahay waxaa kaloonu sheegayaa beelweynta garxajis nimanka daaha dabadiisa ku jira ee garxajis ee la urura noofur ee boqol jirada ah ee wada asaasaqay dhibaatadaa u geysateen garxajis baa weli uu la xoqonayaa maantana inaad tu kale ugu dartaan wallaahi baanu idinka yeelayn garxajis oo billaahi idinka yeelayn ee tashadoo sidaa isku qarin lahayd ee falowgeed qabta wallaahi baan laydinka xishoonahayn oo dib laydinka xishoonayn wax allaale wax ka jiraana ma jiro urur la furayaana ma jiro urur lagu furayaana ma jirto xaggeed keenaysaa yaad u tegaysaa waa kuma ninka la imanaya ee garxajis dhex keenaya waxaanu raalli ka ahayn war garxajis waa kaa hadlaya rabitaankiisana waa kaa ku hadlaya hadalkaasina laaxin laga jari maayo dhallinyarada iyo waayeelka iyo qurbajooga iyo haweenka dhammaantood waxaan leeyahay ilaashada waa laydinku soo duulay sharafkiinna iyo cirdigiinna lagu soo duulay sidaa u ilaashan lahaydeen ee u difaacan lahaydeen falowgeed qabta.